Soomaaliland miyey ku kala adkaadeen labada xisbi ee loolanka ugu xoogan dhex maraayo ee kulmiyeeyo wadani madaxweyne Biixi ayaa saddex magaalo diyaarad isugu maray halka uu murashax madaxweyne xisbiga wadani Cabdiraxmaan Ciirona saddex magaalo gaari isugu maray herda siyaasadeed oo aan waxba la isu reebanayn ayaa dhex maraaya iyadoo lagu jiro maalmihii ugu dambeeyay hadaba maxay ku kala duwanaayeen Axad iyo Isniin oo ah maalmo isku xiga gudaha Soomaaliland Rududda ay soo bandhigeen se ma laga saadaalin karaa kan guuleysan kara warbixinteenan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi laba maalmood oo isku xiga ayay ololaha ku kala jiraan xisbiyada kulmiyeeyo iyo wadani oo loolanka iyo hirdanka ugu xoogan uu ku dhexmaraayo gudaha Soomaaliland magaalooyinka waaweyn iyo degmooyinka Soomaaliland ayaana ay dhinacyadu kala riixanayaan xisbiga wadani oo maalinimadii shalay ahayd ololaha u lahaa waa xad ku beegnay 27-ka bisha Oktoobar ayaa soo bandhigay wacdaro la yaab leh kuwaasi oo wacdudiisa ku muujinayay magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliland murashaxa xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciirro ayaa ka bilaabay ololihiisa magaalada Buurame ee xarunta gobolka Awdal oo galbeedka Soomaaliland ku taala waxaana uu soo cagdhigay gabiil isagoo u weydaartay Birbire halkaasi ayuuna ku soo gabagabeeyay safarkiisa isagoo ku gabaldhacsaday labada murashax ee loolanka ugu adagkii uu dhexmaraayo doorashada madaxtooyada ee Soomaaliland Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Ciirro ayaa ay siri ka dhaxaysa marka la eego ololahooda meesha ay ku soo gabagabeeyeen madaxweyne Biixi ayaa diyaarad khaasa ka qaatay magaalada Hargeysa markii uu kumanaan iyo kumanaan ka mid ah taageerayaasha xisbiga kulmiye kula sii hadlay fagaaraha beerta xorriyadda ee magaalada Hargeysa waxana uu safarkiisa sicirka ku tegay magaalada Burco oo ay ku sii sugayeen taageerayaashi ugu tirada badnaa oo halkaasi xisbiga kulmiye diyaar ugu ahaa markii uu halkaasi ka soo laabtayna waxa uu isla safar cirka ku yimi magaalada Birbiraha oo uu ku soo biyashubtay dhammaadka ololaha xisbiga kulmiye maalintiisa oo ahayd Isniin kuna beegan 28-ka bisha Oktoobar sirta ka dhaxaysaana waa inuu mid kastaaba ku soo idleeyay safarkiisa magaalada Birbira ee xarunta gobolka Saaxil waa magaalo xeebeed ay yaaliin 90,000 cod waxana ay ka mid tahay gobollada ugu daadayar Soomaaliland xisbiyadan kulmiye iyo wadani ayaa mid waliba uu soo bandhigay awood la yaab leh hase yeeshee wadani waa laga filayay haatan inuu soo bandhigo wacdaraha kan maadaama uu isbedel doonku isugu biyo shubanayay balse kulmiye ayaa waxa uu soo bandhigay cudud lama filaana taasi oo ka laban laaban 2017-kii cududdii uu soo bandhigay iyo taageerayaashii uu xisbigani haystay halka uu dhulka marayay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciirro markii uu isu maray saddexda magaalo maalinimadii shalay ahayd ayaa madaxweyne Biixina uu diyaarad khaasa qaatay tanina waa nidaamka dowladnimada iyo mucaaradnimadu inta ay isu jireen hase yeeshee maaha darajo uu madaxweyne Biixi sarreeyo inkasta oo uu xaraga socod ahaa ololaha madaxweyne Biixi uu maanta oo Isniin ah ku maraayay saddexdan magaalo ee waaweyn ayaa labadan xisbi markii ay xeedheerayaasha siyaasadda Soomaaliland falaqaya indhaindhayeen awooddooda waxa ay sheegeen inay isku barbar dhacayaan maadaama oo aanay kala yaraysan taageerayaasha iyo dabaaldegyada ay ka sameynayeen fagaarayaasha waaweyn ee Soomaaliland hase yeeshee waxa ay ku kala guuleysanayaan galaangalka siyaasadeed iyo tallaabooyinka ay qaadayaan maalmaha yar ee doorashooyinka Soomaaliland ka dhiman daqiiqadaha ugu dambeeya ayaana ay kala cadaan doontaa dhinaca ay raacayso guusha madaxtinimada 2024